madaxda bangiga dhexe ee soomaaliya ayaa maanta shir muqdisho kula yeeshay mas-uuliyiin ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka waxaana shirka ay uga arinsadeen qodoba dhowray ka mid ahaayeen in bangiyadu ay xoojiyaan ku dhaqanka sharciga koortaga lacag dhaqida iyo la dagaalanka maalgashiga i argagixisada sida shirkaasi lagu sheegay bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa loo soo jeediyay inay ka hortagaan lacagaha lagu maalgeliyo waxa loogu yeero kooxaa xag jirkaa ee bangiyada dhexmara taasi oo halis ku a xasiloonida dalka maadaama dalka uu galay xaalad dagaal gudoomiyaha bangiga dhexe ee soomaaliya cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi oo marka uu shirka soo idlaaday warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay waxyaabaay isla qaateen mas-uuliyiintii ay la kulmeen gaar ahaan kuwii ka socday bangiyada dalkanm waxa aan shir ku la lahayn haddaan nahay maamulka bankiga dhexe maamulka bangiyada ganacsiga eeka haysta ruqsada ama shatiga bankiga dhexe shirkaas wuxuu daaranaa hawlaha wada shaqeynta ka dhexeysa bankiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay waxaanuna inta badan xoogga saaray oo ugu muhiimsanaa marxaladadalku ku jiro iyo in dhammaan bangiyada ay labalaabaan dadaalkooda la xidhiidha in sharciga loo yaqaana ml c f t ku dhaqankiisa iyo inay ka hortagaan lacagaha lagu maalgeliyo xag jirka oo ah halista ugu badan ee wajahaysa maanta bangiyada iyo cid kastoo lacag ka shaqeysaaalada waddanka ku jiro oo ah marxalad runtii duruuf security ama amni waxaa laga maarmaana o aan ku adkaynay madaxda bangiyaduna ballan qaadeen in ay labalaabaan dadaalkooda la xidhiidha ka hortagga in aan la marin systemka bangiyadeena lacag faldembiyeed ku shaqale hadday tahay lacagaha xag jirka iyo mid kale oo dembi kale ku shaqale toona agaasimaha <gallum> ururada bangiyada gaarka loo leeyahay yaasiin maxamuud cibaar ayaa ka hadlay qodobada madaxda bangiyada dhexe a isla garteen <gum> kulankan oo qodobo muhiima maanta looga dooday waxaa si gaara loo dul istaagay arinta la xiriirta in bangiyadu ay xoojiyaan fijignaan dheeraadana ka muujiyaan arinta la xiriirta sharciga a mlc ft sharciga oo bangiyada horey aada loogu tababaray si fiicanay u yaqaaniin aqoon xeel dheeri zaa'idan ay u leeyihiin laakiin maadaama hadda wadanku uu galay xaalad kale uu galay iyo xaalad adag oo ku jiro wadanku in la muujiyo fiijignaan dheeraada in laagaha lacag dhaqida ama lacagaha faladabiyeedyada ku saabsan inaysan bangiyada marin in hadii hal mar la jeegareira in laba mar la jeegareeyo taa oo أه بتقبك ماليد الصوماليا أه كرو قاديسة محمد عبد الناصر يعني لا يونيفرسال تي في